kulan wanaagsan saaxiibayaal halkani waa warbaahinta city waxaana ahay abuukar cali cadaawe ku soo dhawaada khudbada caawa warka ku wada ugu doorkaroon shirki magaalada caasimadda ah ee muqdisho gaar ahaan afisiyooni uga socday madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo fashil ku soo dhamaaday iyo dowladda dhexe oo war ka soo saartay wasiirkii shaqada hore ee dowlad goboleedka nirshabeelle oo sheegay in uusan jeneraal xuud ahayn jabhad taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed oo booqday xerada ciidanka asluubta booyado biyo ah oo la gaarsiiyey deegaan goboleed ka ah magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan koox dhalinyaro ah oo maamulka nirshabeelle ugu baaqay inay bilaabaan carobixinta lagu sameynayo webiga shabeelle wasaaradda waxbarashada galmudug oo kulan wadatashi ah ka daafurtay magaalada duusmareeb iyo shacabka degmada bakool oo loogu baaqay inay qaataan tallaalka looga hortagayo xanuunka covid-19 khudbadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal warka habeen ee raadiyaha iyo tv-ga city u diyaargarooba khudbadaasi oo intaasi ka faahfaahsan mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku daawanayseenba shirki madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka uga socday magaalada caasimadda ah ee muqdisho gaar ahaan afisiyooni center ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii madaxda dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland shuruudo kale oo cusub ay ku xireen doorashada dalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cusmaan abuukar dube ayaa warbaahinta u soo bandhigay sababta ay u diideen inay ka qayb galaan shirkii guud ee looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka dhinaca kale wasiirka ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay u caddaynayso ummadda soomaaliyeed in labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland aysan rabin in dalkani ay ka dhacdo doorasho uu aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17-kii sebtembar iyo is-afahankii 16-kii febraayo waxaana wax laga xumaado ah in labadaasi madaxweyne ee puntland iyo jubbaland ay noqdeen jid iyo jiho dad aan doorasho ogoleyn ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen ugu dambeyn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee puntland iyo jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii sebtembar iyo isfahamkii 16-kii febraayo waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn intaasaanu u caddaynaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timid si loo dardargeliyo doorashadii laakiin ay ka socon weyday labada hogaamiye ee puntland iyo jubbaland saasaanu ummadda soomaaliyeed u caddaynaynaa aad iyo aadna uga mahadsantiin wasiirkii hore ee shaqada dowlad goboleedka nirshabeelle ayaa sheegay in uusan jeneraal xuud ahayn jabhad cumar guux ayaa faahfaahinta warkan inoo haya wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka hirshabeelle oo u warramay warbaahinta city ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka xaaladda guud ee dowlad goboleedka hirshabeelle iyo arrimo kale axmed cabdulaahi bashiir wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada hirshabeelle ayaa ugu horreyn waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka xaaladda hadda dalka uu ku jiro caqabadaha ku horgudban iyo waxa sababay hadda commissionkan madaxa bannaan waxbuu qorsheystay nidaam buu degsaday waxay ahayd in laga dhagaysto laga dhoorsugo haddii uu ku fashilmo in loo wareegto dad marka interestigooda ka waayey one man one voice oo danahoodii ayaga ay lahaayeen ama markay fiiriyeen u arkeen in qof kale maxaa la yidhahdaa shacabka ay jecel yihiin ama ahayn ayaga aysan shacabka maxaan ku yidhahdaa aysan ku lahayn wax authority ah ama maxaa la yidhahdaa wax oo maxaa la raadad ah ama aysan ku lahayn shacabka markay arkeen ayaa waxay arqaladayeen guddigii waa meesha la rabo in la fidneeyo mugta doorashada oo one man one voice guddigii la arqaladay xukuumaddii iyadoo madaxweynaha uu saxiixay one man one voice way is agtaagnaayeen maalintuu saxiixay xafladii uu ku saxiixay madaxweynaha guddoonka baarlamaanka iyo wasaaraha markaas xascal khayr inuu ahaa malaynaya oo madaxweynaha dhahay waddanka maanta laga bilaabo wuxuu aaday doorasho
وحصل بعد مرك ولا فيري لأن عيد على فيري حصل بعد مرك إن هي سن أيه قدام توضو كجرين من ما نقول بيت ده كسام ليه السياسة ده وسكو شيء غير وزيرك أو سيها اللي هي أيه شيء غير نحل كان ما مرك يرشب الله مذا حي كان نقدين ضد يقانا دولة جبلات كان يرشب الله عقبضه وصومري يسد الله جب حكره وحنو شيء غير نحل كان مذا حدا تلاذ ما مرك نهيسا ايس بدل واوين كو سمين كران كواسي او كدوان كو يوراي او سومراي شبله ارنت هيرشبله مارك غود مارك ان هوس وسو دادكنو وحي هيستا فرصه او كوان اكسن فرصه هي هوراي فرصه اي هيستا واخا وي وحي ما مدحوين ونقدي نين محل يرادا او مرحله ده هيرشبله هو يارق جوك واي واي جوك وا هي هشي مارك فرصه دو هلو مدحوينه هاد جوغا وحا موقنيسو ان هيرشبله تي كبدلن كان طيران إن محله إلى هذا أي ما دون تهدو إلى هنا. بنك كله وزير أحمد عبد الله بشير أيها الشيخ إن وصل جنرال حود هين جبهد يسقونات المعمي إن حود وضو محسنا إنه مدحوينا كان نقض الدولة قبلات كان يشبل له حسي الشيخ سن أسور الجلين وحقو قبينا وصوبا دجن سدا سدرت ذي كوقة سبتي إن أو قرقاته كدب نوض على مو. أنا جبهد وارق نو هذا جبهد نو عسما جبهد وإن لو رنجة هي أو ay tahay dad oo maxaa la yiraahdaa isku milan oo deegaanka guud ahaan ka soo jeeda inay noqoto ma ahan maxaa la yiraahdaa dad isoocay ayaga ama nin abar ruux ama saddex ruux wata ee duurka ku jira ma ahan maxaa la yiraahdaa jabhad ma aha xud waa nin muwaadin hirshabeelle ah ka soo jeeda weey interestiga dano lahaa danta uu lahaa waxay ahayd inuu madaxweyne ka noqdo hirshabeelle hada hirshabeelle waxa u furnaa inuu tartamo inuu tartamo ومحل لا يرى هذا أما هل لغو قوليستو أما يال لغو قوليسني ورطرق واترتما هذا أدقون ترتمين هذا بنانك كعروتو وهذا هذا محل لا يرى هذا ما ملكاس جيري نظام كاس جيري وصع هذا ما أحان أتر هذا ومعارض لكن ما أحان جبهات ما أحان مركا جبهات أبو رمي مجري هرشوه اللي هرت جبهات كمجرتو حقيقة هذا لك حد لا يرى جبهات وحال لا يرى هذا جبهات إني أركتي لا يرى هاي إن هدف أي لا يدعي هدف أو ما أنت أو حود صوبا بجي أو بنانك أو كهستي مجرتو هذا هرشوا اللي هيران ويك ترى زين أنا أقول الله هيرانا هيران ما أنت واتجي كرا أو شقذي دولة ويس عطاء دولة جولاتك شقذي ويس عطاء نين هو استهجي كرا مجرتو دولة جولاتك وحوي ودولة جولات لا اعتراف سني هاي أو دولة فدرالك كم دواء هذا الكوزيركا هذا الكوزير كي هوري وزارة الشقضة يواريماها بلشدة دولة قبلات كانير شبالة أحمد عبد الله بشير عيا وحا وكسو آديا حل الدالكا وكجر جهورير سياسة ديت كاسي وكو آدان ريماها دور شوينكا يضون لنا عكالي مامل كانير شبالة إيكا سعدان دادان لكو آدان سيدي لوه شيسين لها بهليه هوري قد قالمي يوكو وكالي علادة كرد حيسو يضون لنا عكالي أي سعدان وانوان واي وضان madaxda dawlad goboleedka ee Shabeelle kaasi oo ay ka wadaan magaalada Beledweyne kulana jiraan generaalka jabhada ah ee duurka ku jira ee xud Umar Guux Warbaahinta City Jowhar taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa booqday taliska ciidanka asluubta Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman ayaa faahfaahinta warkaan ino heysa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xigeenka ciidanka ayaa kormeer shaqo ah ku tagay xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaana kormeerkoodu u ahaa mid ay ugu kurgalayeen xaaladda xabsiyada ciidanka asluubta sugidda amniga maxabiista halkaas ku jirta maadaama ay fowdo soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan taliyaha Cabdiraxmaan ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha xabsiga dhexe ee xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaana ay sheegeen in xiligan wax dhibaato ah aysan ka jirin xabsiga amaanka uu sugan yahay waxay diyaar u yihiin wixii Alle wixii waajib la siiyo ka urur ahaan xaaladda rugtuna aad bay u wanaagsan tahay nabadgelyadeedu taliska guud alxamdulillaah taliisoodu difaac uu noo xiran yahay dhulkeena waa xalaal ciidankana waa shaqeeya boqolkiiba boqol marka wax dhibaato ah ma leh taliyaha xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Cabdikariin Cali Afrax ayaa sheegay in saraakiisha looga baahan yahay inay sugaan amniga guud ee xabsiyada ay masuulka ka yihiin waa caadadii argagixisada inay bisha Ramadaan oo bil cibaado ah ay islaamka
dhibaan oo ay ummadda Soomaaliyeed dhibaan oo ay maxaan ku raadaa yaani beegsadaan meelaha muhiimka ah oo sida annaga taliska annagaan oo kale iyo howlahan culus ee difaaca qaranka aan ku jirno maxaan ku raadaa ay beegsadaan dabeecad u leeyihiin marka in aan ka diyaar garowno oo aanu difaac adag dhigano oo aanu maxaan ku raa toosno in aan ka awood badan nahay taliyaha ciidanka asluubta general mahad abdiraxmaan aadan ayaa ciidanka sugaya amniga taliska ciidanka asluubta kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga xabsiyada ay mas-uulka ka yihiin ciidanka roondaha la sameeyey meeshii la inku dilay hala dhex galo ninku markuu bahasha tuurana hala qabto halkaasuu saaran yahay laamigii wax laga soo tuuray waa fakaday ku yitaa jirtaa sheekh taasna iska ilaaliya dadnimadiinay wax u dhintay war hayada inta aad waardiyaha saaranta saacadda iyo labada nin meel walba inda kule ahow oo ciidanka asluubta u soo xaroodo inaad muujisaan oo sii kordhisaan bishii soo dhanwaka hab siyaasadeedka cadowga uu ka faa'iidaysanayana iyo buuqana waka waxaasoo dhan inaan ka dadaalno oo aan ka dadaalno ka dadaalno waa ka dadaasheena aad laba jibaartan taas waa middaas koox dhalinyaro ah ayaa maamulka reer Shabeelle ugu baaqay inay bilaabaan carobixinta lagu sameynayo webiga Shabeelle cumar guux ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo heeya xilli oo waxa uu taagan yahay biikankii sanadkii gu'eedka ayuu taagan yahay waa mid ka mid ah dhalinyarada gaadiidka dameerka isticmaala yacni dameerka iyo kareertadiisa ee dadka u qaada carrada iyo waxyaabaha la halmaala ee xamaaliga u baahan isaga iyo koox saaxiibadiisa ah ayaa go'aansaday in carrada ay ka qaadaan bartamaha webiga si biyaha ay u helaan nafis kadibna looga baaqsado fatahaadaha sii xogankiisa guddoomiyaha gowlatooraha guddoomiyaha degmada guddoomiyaha duq magaalada ool iftideen waxaan u sheegaynahay sada ku dhaqsa leh inay gurmud weyn nagu sameeyaanay garab nala qaataan caratuur kuma qasbana isaga iyo saaxiibadiisaba in halkan ay carrada ka suuraan waxayse u arkaan in bulshada ay dan u tahay waxaana dhinaca kale ay maamulka ugu baaqeen in ka hor inta ayan biyaha imaan loo wada istaago sidii marin biyood webiga Shabeelle ee jowhar loo carra bixin lahaa webiga micnaha waxa aan dadaal ka qabto haynaa meesha tukurka dhexda ayaa aan maarataa carrada in aan ka soo daldalno micnaha aan isiraqaano kadibna si aan guryaha ugu xayso lahayn beerahayna ay ugu badbaadi lahayn falkeedan soo binoyna beerahayna iyo guryahayna waxay ugu badbaadayaan in maarataa oo lees dhiirigeliyo oo maarataa oo aan maamulka iyo wax walba aan micnaha na garab qabtaan annagana xoogayna aan diyaar ulinahay micnaha aan waxa gelino xoogoo leersa uu yahay san carradaas dhexda ku jirta aaga bixinaay annagoo danahayna kaloo gaar sii wadano macnaha okay maamulka reer Shabeelle oo u weyn yahay madaxweynaha Cali Guudlaawe u weyn yahay ku xogankiisa madaxweynaha sidaas oo maanta aan aadka oo hubiga yaala awgeed haddii uu biyaha webiga ay yimaadaan fatahaadad ay ku sameynayaan magaaladayna waxaan go'aansanay haddii aan bixi lahayn banaanyada aan ciid ka qoodi lahayn naftadayna inaan baxar gelino oo meeshaas aan ka qodno dadkayna iyo dalkayna aan gudifaacno macnaha carrada waxaan ka qoodaynaa webiga tukurtii oo soo saaray bacaadka sida ayna ugu imaana sida kulmis oo kale hantudaag dhexdeedoo kale magaalada kale inayna biyaha aynan usii fatahaadin macnaha ayna u bixin banaanyaha ciiddaas oo aan kasoo bixinayna meesha ulo jeed anaga aan go'aansana waa dhalinyartayn ahaan laakiin aniga maanta waxaan u diyaarinaa dhalinyarta soomaali haddaa annahay sida reer Shabeelle dad muwaadinaanahay dad waddan ku dhashaanahay dad soo galooti emanihi waddankaas ciiddaas maanta aan guraynana cid maanta naga caabisana male saaki waa imaanay waxaan ku sugnayna rabbi og wallahi ugu waxaan ka qabanaynaa maadaama annahay dad oo shacabe annahay micnaha dad oo carro qodanaayo annaga carrada kama waynin ee bannaanka ilaasin waxaan u imaanay in gobolka Shabeelle la dhexe aan wax ka qabanno gudaha aan kasoo bixin carrada gaar ahaan webiga hadda waa soo imaan rabaa webiga imaashadaas oo imaana darteeda haddii webiga dhexdiisa carrada laga bixiyo webigu wuxuu noqonayaa webi oo micnaha god oo beledka uusan fatahaynin saas ahaan ayaan hawsha wadnaa carro bixinta dhalinyaradan ayaa imaanaysa xilli webiga uu gursan yahay
lagana cabsi qabo imaanshaha wabiga Shabeelle in saameyn aan wanaagsaneyn uu ku yeesho dadka, dunyada iyo beeraha. Cumar Guux, Warbaahinta City, Jowhar. Booyado biyo ah ayaa la gaarsiiyay deegaan goboleedka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haysa. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilligan ay ka jiraan xaalado biyo la'aan ayaa haddana xilliyadan oo kale waxaa biyo yareeya celbiyoodyada deegaanadaasi. Deegaanka Ceel Cadde ee galbeedka magaalada Beledweyne oo xilligan ay ka jiraan biyo yari ayaa waxaa la gaarsiiyey booyado biyo ah si loo gaarsiiyo dadka halkaasi ku dhaqan. Dadka ku dhaqan deegaankaasi Ceel Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay uga mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay biyahaasi halkaasi la geeyey ee loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku sugan gudaha deegaankaasi. Waa walaalkan oo Muxsin ah oo sadaqa jaari wanaagsan la baxay waayo. Meeshaan waxaa ka jirta sida hore ugu socoteenba abaaraa ka jirto, biilaan baa ka jirto, dad iyo dunyaba aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Khaasatan waxaa waaye biyaha ay aad u sii liidan. Waxaa weyaan horena mataqaana haddii waxbaa noo soo gaaray, haddana booyado biyo ah oo soo gaarsan walaalkeen, ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa biyahan noo imaaday oo na soo gaarsiiyey 10 booyadood oo biyo ah: Xasan Iidow Maxamed, Xasan Kubac, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, waana soo gaareen, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa sida xaaladda ay u adag tahay, waddanka dhibaatooyin badanaa ka jiro, aadaa loogu dhibaataysan yahay, oon iyo dhibaatooyin badanaa jira. Waxaan rabnaa haddana sidaas oo kale in la soo gaarsiiyo wixii Ilaahay soo qaado la heli karo. Deegaanada xilligan ay ka jirto biyo yarida ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Jaale iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana socda dadaallo ku aadan sidii looga hortagi lahaa dhibaatada ka dhalan karta abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta meelaha qaar ee ka tirsan Hirshabeelle. Sagal Siman, Warbaahinta City, Jowhar. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa kulan wadatashi ah ka daafurtay magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Loof ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Duusmareeb ka daafurtay shir wadatashi oo lagu hadlayo arrimaha sharciga waxbarashada maamulkaasi oo xilligani diyaarintiisa ay socoto. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid madax ka socota hay-adaha waxbarashada taageera iyo khubaro ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi Galmudug, kuwaasi oo soo diyaariyey qodobada u baahan in lagu daro siyaasadda waxbarashada Galmudug. Mid ka mid ah madaxda ka socda hay-adaha waxbarashada taageera ee Galmudug iyo madaxda ka socotay Galmudug ayaa ugu horreyntii sharxay muhiimadda siyaasadda waxbarashada Galmudug. Sidoo kale maanta waxaan u wada joognaa aad uga mahadcelinaynaa in aan ka doodayno siyaasaddii waxbarashada Galmudug oo runtii qof walba oo waxbarasho ka shaqeynaya ay haboon tahay inuu qayb ka qaato kuna darsado inputkiisa iyo fikraddiisa. Siyaasadahan la daahfurayo, laga shaqeynayo, maskaxda la gelinayo waxa weeye horta intii aan la tayayn waxbarashadii, intii ummaddii Galmudug caruurtooda qaar maleeshiyaadka u dagaalamayaan, qaar ay xoolaha dhaqanayaan, qaar aysan waxba baranin, qaabkii dadka loo weyleyn lahaa, qaabkii loo soo keeni lahaa ayaa marka siyaasaduhu ay ku wajahan yihiin. Wasiir Dowladaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa sheegay in juhdi ay ku bixiyeen siyaasadda waxbarashada ay ku dhaqmayaan ka wasaarad ahaan ayna ku dadaalayaan sidii ay u suurageli lahayd ka shaqeynta waxbarashada Galmudug. In waxbarashadaas aan meelaha gaargaarsiinina ay noqoto wax meel ka soo qaada ma rabno. Waxaan rabnaa iskuulka iyo macalimiinta iyo bahda waxbarashada meel kasta ay joogaan in sharci hagaya oo laga faa'iidaysto aan yeelano. Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaanana waxaan dadaal badan ku bixinaynaa, dadaal kasto aan ku bixinayno sharciyada iyo actiska iyo aan inta badan aan gelinayno juhdiga waxaa u baahanahay bahda waxbarashada inay ku dhaqmaan. Haddaan lagu dhaqmanina waxay noqonayaan sharciyadaas iyo shuruucdaas kala duwan inaan waxa weeye
meeshooda iska yaalaan marka waxaan rajayn doonaa labada maalmood oo programka noo socdo Advisor Hassan iyo walaalkay Advisor Maxamed Sheekh Yuusuf waxaan rajayn doonaa runtii wax badan inaad ka faa'iido doontaan anaga ka wasaaradda waxbarashada runtii ragaan qubrada inta badan wasaaraddu waxa weeye waa waqtigeeda iyo way uga faa'iideysanaysaa warbaahinta City Jawhar shacabka ku dhaqan degmada Bokool ayaa loogu baaqay inay qaataan talaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19. Zakariya Usmaan Cabdi Zaki Loof ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haya. Xilli degmada Xudur ee gobolka Bokool laga daafuray talaalka xanuunka corona ayaa waxaa jira shaki ay shacabka degmada ka qabaan talaalka cudurkani oo kol hore isticmaalkiisa ay joojiyeen wadamo dhowr ah. Shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bokool kuwooda talaalka aan aaminsanayn ayaa sheegay in uu ka baxay shakigii ahaa in talaalka uu dhibaato leeyahay. Waxa ayna sheegeen in muddo laba maalmood ah uu talaalka ka socday magaalada Xudur ee gobolka Bokool ayna qaadan doonaan sida ay sheegeen. Gaar ahaan degmada Xudur inuu ka bilowday talaalkii coronavirus, talaalkaasoo loo baahan yahay 95% mise 100% in la qaato. Waanan qaadanayna waxaana diyaar u nahay inaan qaadano talaalka. Bulshada ka shakisa waxaan ugu baaqaya talaalka wax laga shakiyo maaha. Macnihii waa sida dabayshi iyo gowracadeedii ilmaha laga talaalayo kala dhawaay. Wax dhiba ma leh, wax xanuun ma leh. Ilaahay waa kuu rooyay, talaalka waa in la qaataa, waa nadiif. Bulshadan Xudur wali antoon ku sheeganaha oo ku wacyigelin ku sheeganaha ku faraanaya. Halkan talaalka la erahow talaal aad muhiim ah ku hortagu eeda walanqobada walas dadka dunyada hata walas kuma maryahaya dadka barsheyna walina nin sheegaha iniyoona leeyin amar ilaahayan jaray talaalkan dadkin hata shalay la talaalay meel la raayo subgo goobto talaalanaadeen walina gadaan aragno madaas ka bacdi unuuna yaas talaalana dad guraa la sheegay xafiyaha madalaha guduba aragtiday talaalkan may buuha COVID-19 olan gorda AstraZeneca may buu horta maybe ku aaminsanaa intii marka talaalka wadamada badan iyo caqabado ku sheegadeen wal kale ku aaminsanaa laakiin midii saa deeri degmada Xudur oo dad badan oo cudurkii markaas ilaa iyo tumi ku qof marahay cudurkii ka dhiyeen markan may ba jeela markan intii insha Allah gaado doon talaalka hadaan ka sheekeyo talaalka coronavirus fayras aad baan u soo dhaweynayna aniga waan qaatay waana lay baari karaa haddana waa lagu celin karaa waana lagu wadiin karaa waraaqdeedana waan haynaa maasha Allah jazaakallahu khayr talaalkan meel badan oo soo laha ka sheegay oo talaalka coronavirus meel hebel ku bilaawday lagu raaw laakiin lamadi maalmood la dhaafibba waliba ay muuqatay dhirigelin oo dad oo la ka deeyay korosada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo waliba masuuliyiin kale oo deegaankan roogdo oo la duray oo talaalka qaaday madan aragay naftatii tahay rajahay gali oo aynaan qaadada talaalka cudurka COVID-19 waan iyadii aan dhawaayay madaxda qaranka oo uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada qaarkood ayaa horey qaatay talaalka cudurka corona loogu hortagayo oo xilligani saameyntiisa laga dareemayo meelo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Zakariya Usmaan Cabdi, warbaahinta City Jawhar. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay saaxiibyaal inaan ku soo gabagabeeyo warka habeenay raadiyaha iyo TV-ga City oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada tan Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa warkan idinla socodsiinayay sidaad la socoteenba anigu Abuukar Cali Cadaawe ah, dhanka kaamirada waa Yuusuf Abubakar Ibraahim, halka farsamada uu ka qaabeynayo Cumar Guux. Inta aynu dib ugu kulmi doonno saaxiibyaal warkankiisa xigan ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isma dhaafno.